kulankii caadiga ahaa ee golaha wasiirada soomaaliya uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali khayre ayaa looga hadlay qodobba ay ka mid ahaayeen qaranxi saaka ka dhacay iskool booliisi ee ciyaartii maamul goboleedyada oo galabta dhex mari lahaa ee galmudug iyo jubbaland 14 heshiis sharciyeed oo la horgeeyay baarlamaanka soomaaliya kulanku markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta u faahfaahiyey qodobadii ka soo baxay shirka wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha soomaaliya cabdilaahi xaamud inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun horta maanta waxaan markii hore ay wasiirada golaha wasiirada loogu tacsiyay dhibaatada saaka ka dhacday dugsiga tababarka booliska jeneraal kaahe leen ciidan ahaan u soo labistay inuu isku qarxiyay ciidanka isu diyaarinayay inay fail galaan ilaa haddana waxaa la soo xaqiijiyay inay 17 qof ku dhimatay 17 qofna ay ku dhaawacmeen intii dhimatay waxaan ilaahay ugu baryaynaa inuu ilaahay jannadii ka waraabiyo cayraadkooda iyo familkooda inuu sabr iyo iimaan ilaahay ka siiyo kuwa dhaawacaana waxaan rajaynayaa inuu ilaahay shaafi degdeg u siiyo ilaahay caafiyo marka waa arintaas waa arinta dhib leh qaybaha booliska ay ku qaabilsan baaritaanka ayaa dabagal ku sameynaya in magac la yaqaano ayaan loo soo sheegay qofka saqriyay wixii faahfaahin dheeraadana marka ay hawlahooda soo dhamaadaan ayaa leedina soo socsiin doona hadduu Ilaahay raali ka yahay marka taasan rabeen ku bilaabo maantana ciyaartii ka dhici lahayd garoonka Stade Konis waxaa loo baajiyay in lagu ciiso dadkii geeray soo gaartay galmudug iyo Jubaland ciyaar ka dhici lahayd ciyaartaasna waxaa magoon lagu gaaray in dib loo dhigo si ixtiraam ah dadkaas saaka ku shiiday iskool booliisiga waxa kale oo laga hadlay ugu weynaa waxay ahayd in ay ciidamada booliska ay soo bandhigeen isu diyaar garowga marka ay ciidamada AMISOM ay waddankan ka bixi doonto oo shaqadeed ay socotay shirkii hadda qabsoomay bishii 4-teedii ahaa looga hadlay operational readiness assessment ayaa golaha wasiirada la soo hordhigay maanta inkastoo ay wasiirada qaar la socdeen laakiin ma aheyn wax golaha wasiirada la keenay arintii ayaa si fiican loogu wada hadlay dhibaatooyinka iyo faa'iidooyinka booliska ay leeyihiin tiradooda agabkooda wixii ayaa laga hadlay Cabdirashiid Xasan Cade telefishinka caalamiga ee NKL TV Muqdisho